ardaydu iyagu waxay garanayaan haddana maalinta ma quracdaano habeenkii aad meel socdaano waa la soo wada maray laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale waxa weyn ma aha haddaad wax qaldo haddii wax kaa qaldo waana berita la saxaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee sanad dugsiyadka 2022 ilaa 2023 madaxweynaha oo ka qayb galay daafurka imtixaanaadka shahaadiga ayaa hadalo dardaaran iyo duco u soo jeediyay ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanaadka salaam kadib horta waan idin duceynayaa dhammaan ardayda gudaha imtixaanku wuu iska dhib badan yahay ardaydu iyagu waxay garanayaan haddana maalinta ma quracdaano habeenkii aad meel socdaano waa la soo wada maray laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale waxa weyn ma aha haddaad wax qaldo haddii wax kaa qaldo waana berita la saxayaa caruurta inay ka baqdaan ma aha warar badan ha gelina weliba hablaha waxba maaha wuxuu la mid yahay duruustaa soo gelayseen hadduu mid qaldamo berita waa la saxi karaa waxaan kurgaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaanka inay ku guuleystaan waxaan rambalaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Soomaaliland oo dhan horumar weyn sameeyey intaasoo arday oo u gudbaysa tacliinta halkii uu joogo midwika ku xiga iska dara hadduu aa jaamacad buu gudbayaa hadduu steed ahaa iska dara buu gudbayaa waa horumar weyn dalka ka socda marka waa idinku ducaynayna qaranka o dhanna waa hambalyeynaya dee ogaadana wadada haysaan beritun baa sidan macalimiintiinan iyo hablahan ay agtaagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa wax weyn ma aha annagu sharaf baahad markii dadkan wadaeryalaa eh macad daawud kaa galka weyn lahiyo wadacadi sharaf buu isbaarti ahaado waxaan wax weyn maaha idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba bari iisa isku wareerina insha allah wada baasaysaan mustaqbalkana guul baa wada gaaraysa xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga cba tv hargeysa